jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Tanlandan ayaa soo saaray bayaan nabadeed oo ay kaga hadlayaan shaqooyinka amniga ee dhawaanahan ba ka taagnaa Puntland oo ay ugu dambeysay dagaalkii dhawaan ka dhacay tuulada Galgala ee gobolka Bari halkaas oo ay isugu hor yimaadeen kooxdiimeedka uu hoggaaminayo Maxamed Saciid Atam iyo ciidamada Puntland taasi oo khalkhal gelisay xaaladda amniga ee gobolka sida ay sheegeen madaxda sarsare ee Puntland oo la hadlayay dadka wararka fidiya waan la tan keentay maanta in jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Tanlandan ay yeeshaan kulankan ay ku falanqeynayaan falalka amni darro ee ka jira deegaanadaasi waxa ayna dadkii halkaas ka hadlay ay ku nuxnuxsadeen muhiimadda inaan loo kala harin sidii looga hortagi lahaa dagaalo cusub oo ka urta Puntland isla markaana waxa ay ku baaqeen in wax walba lagu dhameeyo wada hadal taxadar ku dheehan yahay si loo turxaan bixiyo caqabad kasta oo ka hor imaan karta nabadda iyo hor socodka gobolka waxaa kala baaqooda ay kula hadleen dhamaan uqaasha aqoonyahanada bulshada iyo waliba xukuumadda inay u wada istaagaan badbaadinta dadka iyo dalka ee Puntland waa nagu adag tahay Soomaaliyana waxay u tahay hormuud xagga nabadgelyada waxa dhacay oo meesha ka dhacay waana dhibayaan waa dhulkayagi waxa weeye wuxuu ahaa dhul muxuu ahaa loogu soo hirto ra'yiga wanaagsan soo dhaweynta wanaagsan wadaninimada xadaarada inta lagu soo maartay magac kale buu ahaa maanta in magaxuma ugu timaado oo magac kale la baxo dooni aanu mayno mid qabiil magac qabiil buu yeeshay magac diineed buu yeeshay shan sano hadda waa la tukanayaa la isku mahayo kitaabkeena waa kitaabkii furqaanka waxa la isu leenayaa aruma garan aad baa wax looga naxay tahay wixii gudaha ah oo ka shaqeeyay nabadgelyo xumaad isa iyo wixii banaanka ka soo duulaba khasabay ku tahay in la difaaco oo meel looga soo wada jeesto oo aan loo kala aabiyeelin kan Puntland u dhashay iyo kan Soomaali weyn u dhashay aan loo kala aabiyeelin oo wadanka qatar ay gelinayaan labaduba inaan qolo ugu fiirsan inaan maaragtay hadii naga dunto kulligeen dhanbayna ka dumaysa marka waxaan codsanaynaa hadaan jaaliyadda ka midnahay qurba joogta waxaan doonaynaa in maxay ahayd arinta maaragtay dhibaato wixii ku haya meel looga soo wada jeesado waxaan raacsanahay hadaan nahay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan United Kingdom nabada Puntland General Abdullahi Al Umar waa la socota waxa hadda Puntland ka jira sidee lagu xalin karaa iyadoo wax dagaal dhicin si wanaagsan baa loo xalin karaa iyadoo aan wax dhibaato ah dhicin waxaana taas fududeynaya ama sahlaya deegaankaas Puntland waxa jooga isimo aad iyo aad niman ikhyaarna ah shacabuna ku kalsoon yahay ciidamadana korka ka maamula xagga amaan ahaan waxaad moodaa in khalkhal badan uu jiro madaxweynaha kale madaxweyne Farole wuxuu yiri qabaailada hubka ha qaataan oo kale marka dabcan waxaad moodaa in baqdin badan ay jirto maxaa ku macnaheeda hadalkaas Farole marka uu leeyahay hubka ha la qaato niman wadaada sheeganaya oo gobollo kale ka yimid baa nabadgelyada ka jirta Puntland waxay ku talagaleen in la khalkhaliyo arintaas isimada ayuu la kaashaday deegaanka kan ninkii Soomaaliya oo u soo qaxay nabadgelyo ku joogaya laakiin nimanka wadaadada ah oo gobollo kale inta ka yimid raba inay meesha iyagu yaani wadaadadu ay ka bataliyaan oo xudxudanaya niman wadaada ah oo u dhashay deegaanka oo raba inay yiraahdaan in meeshii wadaadada waa inay la wareegaan waa dhibaatadii hadda koor Cabdullaahi Yuusuf ay isku qabsadeen nimankii wadaadada ahay marka la eego hadaaqa bulshadu isla dhexmarayso ayaa waxa laga dheehan karaa in xukuumadu ka gaabisay arrimaha amaanka iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii 12-aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland maamulka haatan jirana uu 2 sano jirsaday Cabdinaasir Ciiro Universal TV North London